وحي كدعي وحي ما انتو كسوغيين ويوحنا يدد حيب صدا وهرادية information seekers وان هاي واخبارتن رادينا حالا دا دادك كلا وانو دانينا وحي كنو لينا دي ببين دي براغسين هدي سكستا ايهين وحتى الدليلة وان دوني انا مرة انا قفين مسيبوين كي فراها بدنا ايه كدعي تري كونفور انتي دنبا اينو قران اينا صدو كسرنا دو دن بيسي غيرك كلية كدعي دي او حوي وغيرك سولي سناجي عين كنو ايه وسنجي كنو لو يقانو اما هرتي وقوي لو يقانو هدي ادي بقول نقطان وحتى اد قشان بهل كان يوتيوب كي الهي نو صدرين عاد الهي صدرين بكمتاي oo ino ururiya bidacdooyinka bidacday intii hadda ugu dambeysay youtube ku hana qaaday waad arki kartaa mudaharaadada ka dhacay laascaanood ceergaabo laasqoray baran meel walba ilaa buuhodle iyo taageerada had iyo goor la taageerayo koonfur walaaggeeda waxaan jeclaan lahaa hadalkayga inay aada u dhuuxaan rag badan oo aan had mardhow afka ku dhufan doono waad ogeydeenoo meelo badan baa masiibooyin ka dhaceen daadad fara badan baa ka dhaca koonfur hadday noqoto xagga iyo koonfurta sii hooseysa iyo koonfur galbeed hadday noqoto ilaa iyo xaggan kale hiiraan masiibooyin fara badan oo noocyo badan baa ka dhaca dadka ugu horreeya ee kaca waa reeraha halkaa degan reeraha maanta furtu ku fiiqan tahay weeye reeraha had iyo goor u kaca waxaana waxa la yidhi mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sida baladweyne tii ka dhacday waa idinka ogaa waati shacabkii soo baxay baladweyne ha loo kaco ha la walaaleyn ha la taageero dhaqaale ha loo urursho youtubeka ay markhaatiya anigu maaha waxaan samaysanayo waayo qofku waxaa la doonayaa wixiis uu sheegayo waa inuu evidence u hayaa waa inuu daliil u hayaa la tixraaci karo taasi markaa waxay ku tusaysaa soomaalida inaanu annagu ka jacayl badan nahay oo soomaalinimadu annaga ay aada noogu weyn tahay waxaad kaloo ku darsataan dagaalkii sokeeye markuu dhacay 1988 ka bilow markii SNM ay tidhi waan go'aynaa iyo waxaygaas iyo 1990 dagaalkii labaad ee xamar ka dhacay waad ogeydeenoo nimanka waqooyi degan ee beesha reer sheekh isxaaq la yidhahdo ama isaaq ama iidor afkaad u taqaanaa aday ku jirtaa magacaad u taqaano maalintii ay damceen inay yidhahdeen waa go'aynaa soomaali anagu ma nihin labada reer ee kasoo horjeesta ee meel walba hortaagnaa calanka soomaalida ilaa caawo la taagan meel walba waa warsan gedhi iyo dhulbaanta cid kale oo na taraxdaa ma jirto taasina maxay daliil u tahay inaanu soomaalinimada cid walba ka jecelnahay sababtana aan idiin raaciyo aanu uga jecelnahay walaalayaal waxa weeye de taariikhdeenna hadda dib ugu noqotaan dhiigga aanu u hurnay soomaali labadayada reer ee halka qoysa cid soomaaliya u hurtay ma jirto dhiigga warsangeli iyo dhulbahanta u daajiseen jiritaanka soomaaliyeed oo ay la dagaalamayeen gaal kafir oo kristiyana oo aan dhulka lahayn oo haddii ayba ku run yahayba u gelin oo doonaya inuu jujuub iyo xoog ku qaato oo ku maamusho sidii dee afrikaba ay ku sameeyeen berigay qaybsanayeen partition of africa waxa loo yaqaano ama kala qaybsigii africa 1884 ay ka dhacday dhulkeenna 1884-kii ay africa ka dhacday ku heshiyeen gaaladu nin walba intuu goosan karo qaato halkaana aan loogu imanu yeesho waad ogeydeen oo dekacdoonnadii ugu horreeyay annagaa samaynay ilaahay naxariistii janno ilaahay ha wada siiya awooyaasheeyo ciddii ka qayb gashay soomaali badan baa ka qayb gashay onagu de gaar isu siin mayno guusha iyada ah qabiil walba daraawishta ku jiray waa loogu kala tiro badnaa sababta tiro badnaantana waxaa keentay kacdoonku wuxuu ka bilaabmay deegaanka aanu anagu degno warsagel iyo dhulbaanta markaa taasaa keenaysa de inaan manpowerku xaggayga u batay iyo majoritygu mar walba waxaanu taagnay soomaaliya mid ah allah waaxid wanaxna waaxid ilaahayna waa keligii annaguna keligii aanu soomaali baan nahay magac kale aanu leenahay ma jirto soomaalina waxay innaga noo tahay waxaa la yidhi tuun sakaaro sakaaradu waa neef yar waad aragteena duurka ku nool tuun la kala qalan ma laha qoor yar bay leedahay markaa ma kala googoyn kartid waana hal mar jartaa tuun la kala qalo ma laha
soomaali markaa tun la kala qalo malaha ma qaybsanto si fiican warkaygu haydin galo iyadoo sidaasa ayaa sideedaba dadkan soomaalida ah dhibka ina haystaa waxa weeye walaalayaal ma nihin dad resilient ah dad aad degan ma nihin bal amarka ilaahay garan maayo ma DNA-geennay ku jirtaa dad runtii aad u fudud bay nahay markaaba laabla kaca markaaba iska booda iyagoo aan wax ka fiirsan wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin marka wax dhacaan inaad dib u fadhiisato aad isweydiiso su-aalaha soo socda maxaa dhacay maxay u dhaceen goormay dhaceen sidee bay u dhaceen yaa riday yaa keenay intaa marka uu helo ayaa waxa usoo baxaysa inuu helo wixii lagu xalili lahaa iyo wixii u ogolaan lahaa inaan dib dambe waxaan oo kale usoo dhicin ama aanay usoo noqon waayo markaa waxa weye marka uu qaadanayo xanuunkeeda uu dareemayo xanuunkuna dee wuxuu keenaa marka inaad tira war xanuunka ma raba inaan dib ugu noqdo inagu ma naqaano walaalayaal seefleboot baynu nahay inagu waxba ka fiirsan aynu markaaba go-aan gaadhnaa judgmental baa gaaladu tirada waa dadka markaaba iska moogta xukunku taaga meeshii waana nasiib darada ina haysata soomaaliya qabiilkaad doonto noqo deegaankaad doonto kasoo jeed waxaan doonayaa oo kale inaan idin xusuusiyo horta wixii ka dhacay dee lascanood cid looga sheekeynayaa ma jirto yacni waa sidii ciidamadii jarmanka gastaabada la odhan jiray ay ku samayn jirtay reeraha yuhuud ah iyagoo iska hurda ay guryooda ugu dhici jireen markaasay ragga iyo dumarka iyo inta kale waxeeyaan dumarkana dhinac u saaraan raggana dhinac u saaraan caruurtooda say doonaan ka yeelaan ayay habeen badla moodi jireen waa dhaqan aad iyo aad u garucan hase yeeshee su-aasha la doonaya in laisweydiiya waxa weeye warma markii ugu horreysay ay deegaan soomaaliyeed ka dhacdayba su-aashaa meel ku qorta haddii laascanood ay tahay sheeko uguba wixii ka dhacay laascanood nimayow gadhiigil baanu nahay haddaan nahay inagu reer laascanood madaxaanu idiin soo dhiganaynaa qoortana jara laakiin haddii waxaan ay horow dhici jireen oo magaalooyin iyo maamullo kale ay ka dhici jireen adereyaal wadoo afartana loogu soo fiiqaa waa qalad waa kow waa haddii annagu aanu yeelanno dembiga baan ka hadlayaa ida xakamat almaxkama ya maxkamada publiga ah maaha ta courtska waa ta society-ga ah qofka caadiga ee meelaha maraya fikraddiisa iyo markuu dhaanaco maskaxdiisa la tashado go-aanka uu naga gaaro gariigil baanu u noqonaynaa laakiin ma tahay laascanood meeshii ugu horreysay ka dhacdo taas jawaabtaydu waa maya waxay maya ku tahay anaa daliilna idinsiinayo ayaa hadalkaygu anugu waa dhammaystiran yahay hadar kala go-aan oo britol aan kuu daayay inaad adigu maskaxdaada la waalato ma jirto martaasaan kuu soo dhigayo waayo beentaana noqon waxaa ka dhacay laascanood hargeysay ka dhaceen oo burcay ka dhaceen oo berberay ka dhaceen oo haddii ay bakuuroonyeen laascanood waa taa ka dhacday oo garoway ka dhacday oo gaalkacyay ka dhacday markhaatibaatiin waad noolaydeen inay ka wada dhacdayna markhaati baad ka tihin haddaad ilaahay ka baqaysaan oo aydinaa wadan qurunqaraarkii iyo saqajaankii soomaaliyeed ee halkaa ina dhigay way dib baad u baari doontaan taas youtubekuna waa idin markhaati waa referencekiina gala youtube dadkii laga masaafuriyey hargeysa dadkii laga masaafuriyey burco dadkii laga gala magaalooyinka bug iyaga kuusoo wada baxaya maalin walba iyo maalinta ahayd iyo taariikhdii iyo saacaddii iyo ciddii markaad joogtay amarkaa fulinaysay iyo kuwa amarku ka soo baxay intaba meeshaad ka helaysa calaykum assalaam soo dhawaada taasi waa qodob waxaa kaloo intaa idiin raaca walaalayaal waxaa kaloo intaa idiin raaca waad ogtihiin oo waxaan marka aan hadalkayga tii ugu horreysay aan ka bilaabay baan dib ugu noqonaya waxaan moodaya waan ay soomaalidu inay istaqaano oo reer waliba reerka kale xaalkiisa ogyahay laakiin waxaa isoo baxday inaan ogeyn dadka iyagan ku nool gobollada la yidhaha sool iyo sanaag iyo cayn anaa haddaba idiin sheegaya walaal haddii aad hurdeen hurdada idinka kicinaya haddii aydinaan hore u maqal anaa idiin sheegaya haddii been la idinka sheegay anaa runtii idiin sheegaya waayo anaa deegaanka kasoo jeeda
على نيمان هادلون دوين الله هذا شر ليدي يا أنا جا هادلون إنه أفكي يا جنكو هادلينا ولا لا يا لو سدات كور قبته وأنا جي أفكي دون كله فتيري إلا هي مالتي بربر في الصومالية أو صو رعي أنا جو عالم في الصومالية ده نلا تجنين أنا لو جد لي أنا لو حب دي أنا لو جل لي أو حبيس أنا لجليا إلا عوضة إنه تشوفني صومالي محمدي ما يدينان موجنين وار أركتين فيديو يدات كاركتين إذا عضات كم قشان إذا دونت صومالي كنغو الله بدا رهير كاي عد ولا الله يال نود دم قطعي هوا يارتي ما تشوفته عد تري ورمحال رهير كان الله قول لينا يا عالم كي صوماليات ورهير كان محال لو سندول لينا يا أوحان يدوني اللوغو خصبايا ولين ما نان مغل ولين ما نان مغل كسو بلو دولد دي عبد القاسم كسو دك تي عبد الله يوسف كسودك تي شيخ شريف كسودك تي حسن علسو حسن شيخ كسودك تنفر ما شاء ادنو دير نحضي اي ادنو قروضي اي اتن وردتك ان ما يستاهلان وحانا كتيران صوماليه لما هيو قدب كان مالك قرطة وعاد نرى عسارانا اذن كود دريا حالد اللبا ضيادا قبل كسوغين يهي عد قبيل الصوماليات أو كسوغين مجرتو دب كأنك أنها يستا دب لمدا أما مددو أو قبيل الصوماليات أو ماشي دولان بهدقين أو هيستا توتلي مجر ولا الله يلوح أنه دقنا هاي لبا عذابات دحدو دان دقنا لبا دا عذابات مدنا بنتلان بذينا دا مدنا وحلايا الصومالي لان شيف يتشوق ووي نودي دين لبا دا رهرا هرا رهرا نقحيقا agaa yeega inaan isku taagno dhaar iyo balan ba yahdi way maraynaanay dhicin dagaal nooc u yahay oo inala galeen mid gacan oo fisikala iyo mid dhaqaale iyo mid maskaxeed iyo mid siyaasadeed dhan walba ayaa nalaga curiyaamiyay waxaanu galabsanay inaan anagu garan mayno oo gaar ah oo aanu geysanay labadan maamul ee reer ee naga xiga iyo iyo Soomaali weyntii aanu tolka u haysanay waxaanu u geysanay garan mayn waxa gaarka ah aan labadayada reer u geysanay garan weyn way ila caawo jawaab mahayno ila caawo jawaab mahayno way waxaan maqlay niyo waaweyn oo siyaasiyiin isku sheega aan islaha wayra in dheer garad لكن نصيب در رسلي نغون ويدي وكم ذي هاي نك اللي يلاهدو روبل رئيس الوزارة هاد تشوغا دور كبلوت تشوغي وكم ذي هاي نك اللي جواري وهان تري رئيس البرلمان كي هوري كان سو تشيدا قبالة دان أرن كان يادو خصيو جواري بان كوه ريني نصيب در وحان سلاوان متعلمة مثقفة ونن دعوه انو ماتم قران ساسكاشن كيس ديتن كيين وعقا ملاها كتيرة ونن آن سلها وكتاقي دورا وحلو قحسوستو ويا ابن آدم كو مركا ودع دا قارو وحفي عان انو كتاقو وحلقسي اللي دادو مرح كاهارا ولو قحسوستو لكن هدي مسكا دادو تاكو سينو ادو دع دا داسا تي واحد تاي قالو سهل باط ان لقو دعيم ويدو وحكا لقو قوي لادو مجفتو نسيب درو markuu rais baarlamaanka ka ahaa meesha leeyahay xamar qadiyada iyadu way hortii leey ninka jawaari leeyahay hortii saayeetii he was there wa markii nalagu dul sameeyay galmudug galmudug oo gobol iyo bara annaguna looba iyo bar baanu nahay wa dastuurku tuu rabay oo kaamil abaanu haysan xaqi diiday uu kamid ahaa xaggii mar walba u xaglanayay Soomaaliland inay go'do ayuu ahaa hadalkiisa ugu dambeeyay aad maqlaysan waad maqlaysan Soomaaliyeey waanay ku jirtaa YouTube iyo meel walba laad wadda sharaf leh buu yiri nimanka aasanant Soomaaliland waddadan aad u jeclahay laakiin nimanka dhibka waxaan sameeyay waa nimanka degan yiri sool waa nimanka aad la saxaad marka anagu noo jeedaa dhulbaanta ahayn buu noo jeedaa anigu garan waayo marka ninka raxan weynta iyo anagu goobtaanu islaynay garan weyn dagaalna dhex mara waxa noogu dambeysay xilligii sayidku u tagay
odaygii sheekh owes la odhan jiray berigaasaa noogu dambaysay dagaal, uu yidhi war ama af muslimaan kuugu yimaado ama af gaalaad subaxdii, markuu garan waayay sheekhani dhan kuu socdo dib dambe. Dee meel labaa anagu iskamaanaa soo galnay, markaa la yidhi arare ama gobolka la yidhaahdo koonfur galbe, wanaag iyo walaaltinimo waxaan ahaynaa, namay dhex marin dhulka iyaga. Markay yimaadeen way fogeed. Waxaan arkay dad habeen dhowatay moogtay dadka waa kayradan idin sheegayay, dad baa kayrooda waxay yidhahdeen abaal nin gala ayaa gudah, abaal nin yaqaanaa gudah iyo waxaynkaasa. Maxay taariikh usoo qaateen abaartii daba dheere 1974-75 ka dhacday Soomaaliya, iyo dadkii loo guray jubooyinka iyo shabeellooyinkii halka. Dadkaasi abaalka ay sheegayaan yaa nagu leh? Qabiilkan nagu leh waayo towrad baa haysatay aan cidna oqoon. Nin leya Maxamed Siyaad Baran milyan jid uga beerin baa haystay, talada isagaa keenay. Dee raxan weyn ma keenin talada, hawiya ma keenin, digil iyo midhifle ma keenin, jareer weyn may keenin, towraddaasaa keentay. Marka abaalka yaa loogu hayaa? Abaalka ma towraddaa loogu hayaa? Mise dadaan meeshaba ku jirno markii waraan aan qowlba xitaa lahayn xilligaan cidina waxba weydiin jirin. Taa waxaan u abaarayaa xilkasnimo darada dadka iska hadla ee aqoontoodu ay aad kuu gaaban tahay. Abaal hadduu jiro annaga ayaa abaal samaynay. Raxan weyn annaga markay dhulka iyaga timid, meel laga rabay ma jirto, meel laga rabay ma jirto. Waanu dejinno walaalayaal nala dega, waanu dhulkood nala leedihin, iyagaana idiin warrami doona qolyahan lasaa musaafuriyey. Imisaad meesha deganaydeen weydiiya, waydii sheegi doonaan muddaday soo galeen iyo intay ku noolayeen. Su-aasha labaadaad weydiisaan waxaad ku tidhaahdaan tan maanta idinku dhacday waxa uu eeg weligin ma laydinku sameeyey oo dadka deegaanku ma idinku sameeyey. Maskaxdiinu ha shaqayso, iskama aqayliyo hadaaqa iyo moogtahay waa nihaaqa alximaar. Ma fiicna. It's called just a parking. You can't park. Bani aadam baa tahay lama ciyo. Waxbaa la baaraa, waxbaa la baaraa way. Raxan weyn annaga walaalahay ahay, annagay nala deganayn, magaaladayadii bay nala camireen, waa dhaqaale ay kobcin jireen, dad wanaagsan bay ahayeen oo xalaal cun oo muruqooda ku shaqaysta oo haddii bakuroy waka. Waad maqlayseen laascaanood in badan ba dad la laaya, dad madax duuban baa laaya. Ilaahay bay gari taqaanaaya. Hadda ka hor miyaad naga maqasheen? Raxan weyn ba dadka iyaga laysa may. Anagu mar walba waxaanu haysanay nimanka aysaad ee dhulka iyaga gardarada ku jooga, ila caawana iyagaanu u haysanay inay iyaga ahaayeen. Waxaan ka dambeeyeen, waxaanu ognahay al-shabaabka halkaa jooga inay iyagu maamulaan oo dahabshiil lacagtiisa ugu badan ay ku baxdo al-shabaabka kow idinkaga siiyey koonfur, jilib iyo jamaamiye meel walba heshii aad degi jirteen iyo beerahiinni. Nimanka idinka qaxiyey ragga lacagta siiya waa nimankan weeye, laakiin maydinaan fahmin, maydinaan fahmin. Waayo waxaa u daliilay inaydinaan fahmin. Dee waxaad garan lahaydeen xaaladda aanu ku nool lahay, xaaladda aanu ku nool lahay baad fahmi lahaydeen. Intaa markaan idin soo dhaafo, markii waddanku burburay jabhada eesanam dagaal weyn bay nagu soo qaaday cer iyo dhulah, annaga iyo nimanka halkaa walaalaha iyo warsangelin deegaankayaga. Waxay markaa isku dayeen inay nagu khasbaan ajendahooda inaan raciyad u noqono oo ku racno go'itaanka Soomaalida, oo Soomaalidii kalena aanu ufnidhaano. Markaanu la gorgortanaanu waryaahe tala kolle ninun baa keena, ama waxay noqotaa tala lagu guuro ama talo lagu khasaaro. Haddii ay noqotoba tiinaynaado idin yaalla ii dorow ama isaaqow, maxaadna siin kartaan oo aanu Soomaali ku ilaabi karnaa? Soomaali maxaad isiin kartaa qiimahaasi intuu leegi aan Soomaali oo dhan ka go-o? Waa kow, waa Soomaali, waa jinsiyaddii Soomaaliga. Waxaan nagu xajinay aanu idinla go-onee Daarood Ismaaciil oo aanu ka dhalanno haybtayadii iyo DNA-gayagii, maxaad noogu bedeli kartaan? Maxaa goyn kara? Qiimo intee leeg weeye markaan ka go-o reerkaygii, dadkaygii, tolkaygii, dadkan ku abtirsanay? Ka jawaabi kari waaye. Hoos markaan u soo daadegnay ayaan labadayadan reer walaalaan noo laba aabbaana wada dhalay, rag kala naga maqan oo aabbaana wada dhalay,
oo soo gelaya kategoriga dadka aad eryaysaan aad leedahan annaga maha soomaali maha. Kuwa xitaa haddaan ka soo go'o oo majeerteen ku jiro oo dashiisha ku jiro dhowr kale ku jiraan, walaalow maxaad iigu bedeli kartaa isaaqow? Isaaq wadde wuxuu noogu jawaabo, miyuu noo bedeli karaa? Intaasoo milyan oo soomaaliya maxaan dhaafsadaa? Intaasoo milyan oo darood ismaaciila maxaan dhaafsadaa? Intaasoo milyan oo harti a maxaan dhaafsadaa? Isaaq ka jawaabi kari waa. Marka uu arkay inuu faashil yahay, laba talaa la gudboonaatay, inuu wixii uu dagaalamay uu dhiga u daadiyo suwaalay inuu daadiyo oo dan nagu soo raaco, yaa war taladan tala xun bay ahayde, idinka idinka saxsanay soomaalida inaynu iskaga noqono. Taa uu diiday. Talada labaad ee u muuqatay waxay noqotay xoog ku muquuni raggan isangeliya dhulbahaante, xoog ku muquuni qabso, ina gumeed meelan ka dhig, cagta dul saar, qowliya yeelanin gaalada iyo ciddaad doonto markaa ka dhammayso, xataa war dhegaysta wax ciddii danyeed maqlaysa dhulkaygii baa joogtaana, ilaa waddad afkii laga xidhay meel walba. Waa taysiirada taasaad ku helaysaan go'itaanka. Si fiican hadalkayga u dhaxa, fadlan. Tii baa nagu socotay, maalinba meel bay taagnay. Waad ogeydeen dhulbaanta iyo warsangeli maamulka Puntland la yidhaahdo ayagaa dhisay, laakiin maamulkii dibadda waxaa naga dhisay, naga dhigay shaydaan nala walaala. Shaydaan reer waliba suun mid wiil xun kuma jiro, wiil xunoo masiiba oo reerku masiibon hadhiya baynu keena. Wiilkaa majeerteen baa naga saaray, bannaanku naga dhigay. Habad la dhaco, wuxuu siyaasadayo, wuxuu ummadda kale ku diro, wuxuu khiyaameeyo, wuxuu cadowga u raaco, wuxuu xabashi iyo TPLF iyo balaayo u keeno, ma garanaysa? Bannaanku naga dhigay, racyad buu naga dhigay. Dhinacan kalena dee cadowgayagii baa jooga, weligiiba Ingiriiska la shaqayn jiray, ee doonayay inaan islaamnimo waddankaga dhalan, ee doonayay gaalku inuu ilaa qiyaamihi noo taliyo, ee la shaqaynaya baa halkana nala joogo, waa ninkan jihaadka ku galay weeye. ciilkaasu isna qabaa marka wuxuu doonayaa maalin labada reer ay liitaan isna inuu luqunta kala jabiyo. Labadan naarood baanu dhex fadhinaa reeraha iyagana, baaq iyagu ma yarayn soomaaliya ilaa maalintii arrinku xumaaday. Intaaba oonu idiin baaqin waryaa war tolmannaay, war hayaay, warna soo gaaray, war waakan, war tolaan baana haysata, war balaana hafisay, war dad soomaali diida dhinac walba naga fadhiya, war waakan. Dheg jalaqna looma siin. Xukuumadii isaga dambeeyey meeshaa haweeyey oo aanu barya ula tagnaa noor walaalayaal deegaanadiina dad samaysateen walaalayaal nagana kaayaga noogu dara. Sheekh Sharif waa naga diiday, ninkilaa Xasan Culuso waa naga diiday. Waxaa ugu dambeeyey midaanu annagu dhallo hadda ma reexaanaanu toolnahay. Waad maqlaysay markii xamar gabadhu weydiisay ay tiri sool iyo sanaag iyo cayn maxaad u haysaa, maxaad u haysataa, maxaad u siin weyday? Wuxuu ku jawaabay arrinkaanu kama hadli karo, waa ninkii ugu sarreeyey Soomaaliya oo dhan. He's top, he's a commander in chief. Bal ayaan daradana haysata Soomaaliyey, intaad gartana saaraysaan aadna maagaysaan, bal horta daawada halkay nala gaadhay. Reeraha kale maamul easy si kastay ku helaan, qolo waliba easy bay ku heshay. Helmudug baa heshay, Hirshabeel la heshay, Koonfur Galbeed baa heshay, Jubbaland baa heshay, cid waliba easy bay heshay. Annaga tayadii maxaa noo diiday? Miyaanaan xaq u lahayn? Miyaanaan Soomaali ahayn? Miyaan annaga ilaahayna abuuran sidiina? Marka dhibkana haystaa qayb baad ka tihiin Soomaaliyey. Annaga ahayd inaanu gar idin qabsanno, inaad idinku maanta gar noo qabsataan maahayn markii saddex qof laga soo saaray waddanka meesha yadii no. Idinkaa dhibka weyn raallika ahaa ee nagu dhacay, maantana waxa doonaysaan inaad annagii farta nagu fiiqdaan, idinka yeeli mayno. Oday Jawaariyow odayba xataa ceebabay macawistii ka dhacday, inaanad aqoon lahayn dadka tusay, inaad tahay nin bias ah oo dhinac u xaglinaya, hadalkaaga yadeer ka muuqata. Nin qowl ka dhacay, geed ka dhacay, geed qolof ka dhacday, ma celin kartid wixii aad tidhi. Laakiin waxaad tidhi waa waxaad Soomaali badan ku nacsiin doonta, kumaanaan jirin annagu dadka ku naceb. Kambayn adiga kaa dhana weli maanaan gelin dadka deegaanadeedayadaas. Halka maanta aad taaganta ciddii ku dhigtay waad ogtahay. Marka annaga inaad nagu ladha ma ahayn, colaadna aad noo geliso dadka walaala aanu nahay Koonfur Galbeed kasoo jeeda,
وانا ولي يا حمان سوي ما نك روبل اللي يدادو وانا سيب درو نك هاجي لدون يود كينو سكيانو نك هاجي للمودة يهديك عصب وصوب بحضي بل عصب وصوب بحضي هذيك هدي اتسيد هذا الشيء لفت هذا هذا الشيء وانا سيب درو اتكبي عكري ويدي ان هذا هذا الشيء نكام مصبي عيوس ياس انا ميسو ملا ادو مالا انا الا هاي لما ديكو sida jawaar uga baqay oo ammaan ugu duceeyay mid la mid ah dadna samaysay laakiin waxaan halkan ammaan weyn uga soo jeedinayaa oo bogaadin uga soo jeedinayaa oo ducada ugu raacinaya ninkii leeyahay Cabdulcasiis madana Cabdulcasiis lafta gareen si xigmad leh si caqli leh si sharaf leh si dadnimo leh ayuu hadlo geesinimana ku jirto hadalkiisii wuxuu la hadlay musabbixi iyo asanan iyo somalilan iyo beesha isaaq because waa nin wax kala garan karo muthaqafa oo og dhulbaanta iyo warsagal inaan gacanta waxba ugu jirin oo og meeshan inay qabsadeen oo xoog ku qabsadeen oo deegaamada haystaan oo calankoodii khasabka wada sureen oo og beelaha iyaga garadka iyaga iyo suldaanka iyagu inuu yahay hostage la haysta yahay oo aanu hadli karayn xitaa ma socon karaan war meel kale waxba ha ka eegina 14 garaad baa dhulbaanta leeyahay من كليا لاس عنود لو أقول يا الله شقية صدق هي تونك كلام مش أقول لك أنا لاس عنود أنت أكو عبر غاتا ده ضد وح كلا جرنا يتيه ما كان الله لاس عنود وح كدعه هذا روح أنو تلاكو لنا إما كوز دي أود دي بنا لقى قاده وانا لقى أتكاد تلويني هرتي تلنو نقوى ما هي نو كي نو قد روا بيسجى دارود اسماعيل كي كلا قبل الله ما هي نو نمكى وجديني يد ما انت إلهي habashidii iyo baladii ka kiciyey iyana noo soo gurman waaye xitaa hadalka laftiisa ma gartay oo hila haddii hore oo ragga dadka sidaa laga daayo wax dhan bay ahaan lahayd shibtooda ka gala taarookii kalaana dee warkiisa bade soomaad garan soomaalidiinnii kale ille ma ahaynanu qabyaaladdu wax isugu noqonay kuwiinnii kalean walaal ahayn juuq iyo jaq laydinkama hayo sidee baa marka caqligiina xun ee khariban ee foorola idiin siiyey inaad annaga nacaanaanataan idinkoog inaan god ku jirno oo intaa dhowr iyo labaatanka sanadood tallaay ayaa naga soo saaray godkana lagu riday inaad maanta nagu tiraadaan oo meelaha aad iska habashaan oo aydinaan ka fiirsan hadalkiinna laga fiican idinku muu nuqsaan idin yahay annaga waxba na yeeli maayo allaala yuu xunna yeelayaa ma jirto hadalka haddaan idiin soo koobo agarheelo wixii laascaanood ka dhacay iyo wixii hore uga dhici jiray waxaanu anagu awooddeeda leenahay maaha waa idinka arkaya saraakiishoodii soo wada labisanaya somalilan dadka kale waa ajanabi ma soo geli karaan adeer anigu ajanabi adiga kuguma sheegi karo haddaad ajanabi aduna noqoto ana laascaanood ajanabi waan ku ahay laakiin iyagu waa kuwa hargeysaya meel walba kale waad wada dhegaysanaysaan gidigood madaxdoodii iyo wuxdii oo dhan gidigood saraakiishoodii oo kuwa usoo diray laascaanood baysaa u dhex fadhiyaan asaanood annaga beri horena laga qaado beri horey gacanta iyada ka baxday dhulbaanta waxuuma maamula isagaa la maamulaa annagaana la haystaa isticmaarkii sidii laynoo haysan jiray lixdankii oo kale ayaa laynoonaloo haystaa annagana juuq ma odhan karno odayaashii iyadii jeelasha mandheera ay u samaysteen bay ka buuxaan dumarka iyagaa la raaciyaa la xidhaa gaalnaagtiina laga xidho waxa leeyaa kusoo fuurta $500 soomaadana garan halkaasaanu taaganay qabiil soomaaliyeed halkaa taagan ina ma garanaysaan hadday aadna oran doontaan maxaad isaga celin weydeen ada rayaalo tilmaan yar baan idiisiinayaa dhulbahanta wuxuu u dhigmaa marka haybta aynu gallo yaan idin siiyaa tilmaan yaan tilmaan idin siiyaa reer kasta dhulbahanta hawiye uma dhigmo hawiye waxa u dhigma daarood dhulbahanta isaaq uma dhigmo isaaq waxa u dhigma daarood halkaa ka cibro qaata halkaa ka cibro qaata ii sheega marka qoysaskiinan daarood iyo ku jira iyo reeraa kale iyo digil oo sidayada jees ah ee u boodac dhigi kari lahaa reer dhan oo dhowr milyan bal ii sheega war reerkii ma nuclear bomb buu haystaa ma xiniyaan aniga igu jirin oo 10 xiniyood buu leeyahay miya caqli baa loo baahan yahay waxaa soomaalidu ku maamaada biyo kaa badan iyo col kaa badaniba oo ku hafiyaan dhaqaalihii bay nagaga bateen oo tiradii bay nagaga bateen
oo meel walba dekedaha u furan anagu dekeda xitaa anu gumaca rasaasta kasoo dejisana ma lihin. Ma garatay? Kii ku gargaari lahaaba ku lugoynaya, kii la dhashay ma jirteen markaan u dhihaa war rasaasi si bi u lahay ayuu telefoon u diraya marayso or ninkii rasaas bi weydiistay ordo caawa galo nimankii ku duula waa kii hadda ila dhashay aabbana wada dhalay walaalayaal markaa soomaaliya maxaad nucanaanaysaa halka aadna dhigteen baanu naalla hiil iyo hoo midna ma idinka weynay waxaa dowlad iska daba imanayay mid barjad noo qortay ama masaacada noo qortay ama mid ku dhacay war soomaalila waa ka gardarantin dhulkun waa dhulkii lawaa laba hayo dib u raaca taariikhda walaalayaal markaa maxaad noo maagaysaano noo canaananaysaano noo gacayaysaan social mediaho odayaashiini iyo waxgaradkiini waxay doonaan ay iskaga hadlayaan niyadinaan ilaahay ka baqay xishmadii iyo xishoodkii meeday alla ka cabsigii meeh garti ilaahay meeday hadal iyo dhammaan anugu waxaan la hadlaya dadka koonfur kasoo jeeda gaar ahaan dadka kasoo jeeda meesha la yidhaahdo koonfur galbeed walaalayaalow waxa weeye xumaan inagayna dhextiilay ma jirto dagaaladii sokeeya xitaa iskumaynaan dhicin dowladihii weyne ku wada jirnay tii siyaad barre iyo tii ka horreysay musuqmaasuq qaaba dad isxishmayn jiray baynu ahayn dad xumaan iyo xiqib iyo nacayb u dhexyeelay maynaan ahayn dhulkayaga dhowr iyo labaatan sannadood baad deganaydeen ilaa soddon sannadood habeen idinkamaanaan saarin mar baa jirtay aan waqooyiga iyo dhulkan oo dhan loo ogolayn mar baa jirtay puntland laga xasuuqayay la gurayay xilligii faroolay babur inta lagu daabulo saa loo tuurayay nasiib darro kuwaa kama idinaan hadlin uma idinaan dawqan kuwa laftooda markaa kuwan maanta aada u damqanaysaan maxay kuwii kaga duwan yihiin walaalayaal waliba halkan cid laguma dilin xaggaa waa lagu layn jiray hadgeysanashata waqooyiga la yidhaha iyo meesha midland la yidhahda iyo dad lagu leeyay baa jiroo la xasuuqay reeraha ahaa afka iyaga annaga nalaga mamaqal waxaa madaxa duubanaya oo nimankaa raxan weyn nimanka halkaa ka yimid afka iyaga lagama maqal dhowr iyo toban sannadood baa nin doorka nalaga leynay habeenkii madaxa loo soo duubtaa gurigiisa hortiisa lagu dilay ama masaajid isagoo kasoo baxay maalin keliyatuu nagama gelin dadkan walaalaha iyo masaakiinta ee dhibka yar ee wanaagsan ee kusoo biiriyey xitaa xarfado iyo shaqo iyo haddii ba ku run yahay innaba ishayadu may qabanay caqliga iyaguna kuma halkaaba fikirkaa ma qabin annagu cadow baanu leenahay cadowga iyaguna waa isaaq cid kale maaha cadowga nooxigaana waa dhabeyacu ma jeerteen majeerteen oo dhanna maayo waa niman maxamuud saleybaan la yidhaha iyagu buka xanuun alla ku riday garan maayo goorta ilaahay ka saari doonee labadaas annaga noo cadow labaduba waa labadii aanu la dagaalamayna markaanu daraawiishta ahayn u shaqaynayay gaalka midna gaalka talyaaniga ayuu u shaqaynayay midna gaalka ingiriiska laba basaas bay ahaayeen labadaa basaas baan la dagaalamayay ilaa qiyaamihii xumaanta ay qabaana de waa berigaan madaxa ka garaaci jiray wey cudurkaasina weligood ka bixin maayo waayo de anaa ka sarrayn jiray marka maanta waxay doonayaan inay sukay tusaan inayga sarreeyaan lakiin dee ma dhacayso ya gobtu way licday ma jabtaa la yidhi gobtu ma jabtee way licdaa marka kontonkii sannadoodba taariikhda dib haddii loo raaco mar baa dhici jirtay masiibooyinta oo aan yaro lico hadhown aan gadaal kasoo noqon jiray marka nasrigii waa dhammaanayaa dhammaan haddii ilaahay yidhaahdo halkaygii baana kusoo noqon doonaa gobonimadii aan lahaa waan la iman doonaa sugaantii aan soomaaliya oo dhan ugu sarreeyay baan la iman doonaa xiniyii aan soomaaliya oo dhan kaga badnaa ee ilaahay qoray iyo taariikhdiisu waan la iman doonaa gobonimadii iyo deeqdii baan la iman doonaa sharaftii baan la iman doonaa iyo kalgacalkii aan cid walba waayey umaanaan dhalan dadguna laakiin saban xun baana soo maray oo cidla naga helay oo tallo aan nagu helay waxaa u daliila hadda nimankaa la yidhaha hawiye reer kamid a hadday qabiil kale islahayaan intooda kale oo dhan u hadlayaa reer baana dhex dega fakashini la yidhaahdo jilibka aan anigu dhulbaanta ka sii ahaayo yar ayaa ishaya fakashini xoogaa yar baana dhex maray idinkii maqlay beesha hawiye meela adduunka ka joogto o dhan halkaasay kasoo wada hiilinayeen halkaasay kasoo wada dhaaranayeen halka
anak kita darot ni mel logo hai san mel man logo hai san lo darot ismail darot ismail lo hli da machru if kay ga shugu naab iyaguna wax ban noqon maayaan uma qof bin aadam kala no mo galayna wax noqdaan ما قرته مركا وحوي على العموم وحوي قرتي هذا نقدين ما قلدن بيكون علي انا قعدنا اذا كمان نهر رين عدنا اذا كمان نام بلين وضيا شي يدو واحد لين علم ضيا يدو واحد لين وض مقلسان مدولي وحوي بريوان مكنا ويتلنا لما ويدين اذا ماذا ماشى مريا وحلا ار ار يوبا اللي ده هر قيسال لك كان هو اذا ما انجريس او سيو مشاهر كوده oo loogu talagalay inay dadka raafaan oo dhibaan oo baleeyaan aad aad ayuu baleeyaa dhar gaaraysitaan oo askartaaga aan la mid ahayn raggaasaa la keenay dhowr wasiir oo isaga meesha yimid wasiirada daakhiligii uu weynaa baa meesha marayay oo dee jabadi isana isagu war loo dhahaa maxamed kaahin la yidhaahdo talada allah subxaanahood bay ku gaadheen iyagu musabbixii ka soo qaatay amarka dadkii meesha joogay deegaanka cid loo sheegay ma jirto walaa oday baa lala xishiray ولا قرض ما لا شري ولا عقال ما لا شري ولا علماء الدين هاو شو ذي ويفر الشدين هبين يمال ويفر الشدين مركا كأنك أن إيضينا يو إسو يدي يو واحد لادا ورا ذيك باور كأد لادا إنك دول بانتوات لاس عرض كل هذا وامح وريا قراد دي دي بان سوق اللي كرن لاس عرض ونك الله هلو من دارة شل الحبس اللي قطر ايام اللي قد حتوغن ايا نيني ايه او شغي يو ماشي نحتوغن مويان هلين نقرأ تعالي لا ضيع وش غيا نكه كلية لا سعنا دلوق لي وانك لا قرأت كسول بارها انت كلا وانت دوي مسوق الكران ما كهرك عين كاسة بل واحد تقع على نكر تمحيتة بل نكه جه ويو ما حد نقع على نكر تا نكه جه دقي لي ميرفلو ما حد نقع على نكر تا بل نوشيجا سومالي جرى روينه نوشيجا عرانتان ولا نوامح annagii baan gacanta waxba noogu jirin annagaa saacaddii la doonana la seexiya annagaa gabdhaha iyaga inta guryaha laga qafaasho jeel lagu ridaa si aanu lacag u bixinno usudaysan caruurta yadii nagaha iyagii marka waxaan nagu eedanaysan maxaa la yidhahda war ilaahay ka baqa haddii cid u baahan tahay hiil annagaa u baahane hiilkii aad 30 sannadood nagala bakhaysheen waa laydinkula xisaabtamayaa noo hiliya adoo naga fara badan baa na haysta adoo intaaba dowlad ahaa baa na haysta annagoo dowlad ku jirna ayay soo duuleen oo dowladdii Puntland ka qaadeen Puntland markaasi carartay waxaanu ogaanay inay isla ogaayeen oo ayraa war soo galaanana oo idinka baxaynaa tiibaan ku jirna walaalayaal tiibaan ku jirna marka labada Wursangeli iyo Dhulbaante hawiyo hiil buu kaaga baahay Wursangeli iyo Dhulbaante nimanka jareer weyna hiil bay idinka baahayeen wursangeli iyo dhulbahante digil iyo midho flow hiil baanu idinka baahannahay haddaad hiil looga baahataan saacad maanaan maqnaaneen oo gidigin wad wada ogtiin naftaanu wada horulahay waayo dulligaa nafteeda u diiday adna kuma ogolaadeen manihin dad maanta aad baranaysaan dad taariikh soo jireen taariikh labaannahay dad waxay galaan iyo waxay gudaanba ilaahayna sheegay taariikhdeena ay ku jirto ayaanu nahay wanaag soomaaliyeed inaanu ka shaqayno mooye xumaan soomaaliyeed weligeena laguma karin wadajir soomaaliyeed inaanu ka shaqayno mooye kala tag soomaaliyeed weligeena kama na shaqayn naftan uurni awooyashay iyaday u dhinteen iyagu ciidda ka badan dhiiggoodii baa boholo noqday daad noqday boholo argagay meel walba taariikhda cusub aynu haysanay inu ku faano dee awooyashay baa lahaa raggii dhiigga daadinayay naftooda daadinayay ee isticmaarka laa war ka baxa annaga soomaali baana la yidhahdaa shacaarkayguna walaa ilaaha ila allah maxamedan rasuulullah adeer annagu aha dagaalkaygii min koonfur ilaa iyo galbeed ilaa iyo waqooyi inta la meel meel aanan cag dhigin ma jirto meel aanan ku aasnayna ma jirto haddii cidi xaq ku leedahay deegaanada annagaa ku leh Wursangeli iyo Dhulbaante ku leh awooyaashay meel walba ku aasan bay dabada ay buraha kabe oo ku aasan yihiin oo yaashay ku aasan ku italiyani kula dagaalamay halkaa ku dhintay hiiran baan ku leenahay jubbaland baan ku leenahay meel aanan ku lahayn ma jirto marka hadal iyo dhammaan kulli farintaydii anigu gudbiyay
فرنتيدا وحن كسو كوبيا ولا يالو دكينا نو ايضين ايه انا نو نو دد مسافرني ولا يالو مانن مسافرين تلا انو لانا هاي ماها تلا نجا ايمان لهاي حتى ماها دان حرية دا ايضا هاي سنو واي دا وحن دد كان مساكين تاكو قلنو ماشي ما قولين انتا سوقوف نجا ديمان ايه ديما تدن نقود عايسي هبين كلية مانن دريمنين ايه وحن قدم ايان وانا لوغو شيغا رحوان فربضونو الغبغبتو قال كعيي لوغو غبتيو بوساسا لوغو غبتيو بوران قلقل اللي لوغو غبتيو ميلا لوغو غبغبتيو وانو مقلا لكن انا كوان نلتشوغا كوان نظام الميلاين ولا لا هي هاي اوضي يشو دي اوضي يضي يضي بي هاي دمر كو دمر كي يجي بي هاي قبلو دي قبلو هي يجي عروتو دي عروتو يضي هاي بروش كحار كلا لور ورقة هي بنتلان هي اللقى كنا هي سومالان هذا الرجال وهنا مرينا وانا كأنا هاد كفانا يقول دي بنتلان ها والله سوم سفريو قال كعيي بنتلان جوزو دوين وصدق إن شاء الله يبقى سارة يا حسوق يا إما مرك فرولة شوقي ما ما تستدير دول بانت عيب تاني هكود عدا إلا ما شفتنا وين نسلق عنا وين نسفر عنا لا والله شيء من ماي ما أنت دول بانت سارة هكود عدا سوما مرك تشانس كاير كيف فايدة إلهي معنا كيمبر إلهي معنا كيمبر أبا إني من كوكم بين داو عدة سيف عمل نسونا قلنا سيف عمل نسونا قلنا مش يقول رشيد لقى بد لقى مسافري جروا يا دي مش لا بوصص ترحيل ترحيل مساكين مركز لقى جوا بيشن ده قدودي اللجوء ولي اللجوء لي إذا كمان نشدين أنا كبر بجانا مركز كواحد تايد كسويا مركز أنا كنويم كمان لا فاني لا مانا نور هل كان لك سوري هل كان لري انا وحان وركا لا سعاد نك لك اري قال كعي لقي انا برت لا لقي ان يس لك غرغي تايبان انا وركا لكن سي سبارك سدا وركا ماي وي هو بدي بدا عقلي يسرو فورا انا وحان وركا نك غرغي كتي غرغي ولا لكي تي ان يس لك غرغي جوجو لكن كا دبي عصا وركا ماي و الى هيد ليوي عشاء ام او ايه هوي مياد هيل كسو او محلو كسو هوي مانا داد سلاما هين داد صوماليا ميانا هين داد كام دقال كي سوى سوى مدى قلي ايانو لوك صوماليا دو حرين اني ميانا هين داد كي انو حرما دو صوماليا دي ايسا ولا انو مدى قلي ميانا هين محلو كي لوي نعيب كاد امد النو قلي نيسان چوچيا وانو نقانا وحي وحا كدن بيه وأنا نقانا كوي نورين ترى هوي أنا قاعد إن كنا قانا وكيا شما تقانا له عدو اللي بس برات بندم بقول إيش شيء يا مشرت بندم بقول إيش شيء يا مشرت ما كان هذا الكلام كسر كنا أنا ليا ولا ليا لو أنا جوحي كده عاي لس عنود شقكم أنا لاين عاو هديك كده علينا شقكم مليين ويد تلا أنا جو ماهينه تطلع قبس ضيبا فلسطين مية هد أود لبا وضن فلسطين اللي راه كوها راهي 100 غرام يا سما قال اللي راه باش القزم وياني وضك يورو لا قاد انا غير وضك يورو انا لا قاد ما قال هذا ابو هذا اللي هذا كليا نو حره انت كلو دو والله استا برك هدنيك عين كاس بوكان صعدك اه تهدد كنت تو عاف ما ما يروح سماين كرو ده هذا مسكح لمرك لا قاد جرى انت اصلا كغه بحيا خير بل الهي ديك رجينيا waxaan rajaynayaa inay farintaydan ay gaari doonto dadka koonfur ku nool dhammaantood qabiilkii doonaan baha noqdeen xaqiiqadii ana idiin sheegay waa taa waxbayaan been iyo munaafaqad la idiin sheegay awood aanu leenahay ma jirto inta keliya xusuus u haysanaysaan ee xitaa ninkii dhulbaantay kula dooda ama kii kale meelaha ka yimaada kula doora waxaad tidhahdaa imise garaad baa dhulbaanta leeyahay jawaabtu waxa kuwa doona 14 garaad buu leeyahay imise garaad baa laascano jooga ama iman kara haddii kuuladan mid ka badan anaa beenaala nin keliya oo iyaga u shaqeeya ayaa joogo keliya intooda kale looma ogola looma ogola taana waxa u daliila ta iyaga isu iman la 14 kooda meel wada fadhiyad arki lahaydeen oo le waan ka soo horjeednay arrinka iyagii waa meelaha nin waliba dhuumanaya islay talo goorma lagu qaban doonaa goorma inta lagu shabagle lagu turo meel daran iyo jeel iyo alambaxa lagu diri doonaa منيابلس جيجي جي حيوان هذا وحفام يشو نعس نعس لايبا تا هذا قبيل كا يقولوا البنت اللي هي او اسا كويستو مي سحران كير لاي هذا ما تشرتن تاي او هويه كويستو مي سحران كير لاي سعد بيتس كيلين كير ويدن ايدن كوردن
qiyaamiina kii oo battery meel oo bay kaga guray annagu markaan nimidaanu ka yarinay galkacayo baanu battery-gii ka soo dhurnay abeen aqliga xun ka wasa maltaayd nabadu jirtaad ragtiin laakiin haday qaraxdo waanu isla qaanaa arriba arriba arshukadii la gaaraa gograddaysid naagtay si fiican baanu soo qaal wada reelo laakiin marka wanaagu jiro ayaa taqaanaan inaad ku digataanka kula dhashay alright intaasaan kaga baxayaa dhammaantiin kheyr baan ilaahay idinka rajaynayaa waxaan ilaahay ka rajaynayaa videogeygana in farrintayda dadka ay ku socoto ay gaadho walaalayaal uu naga raalli ahaada waxba idin maanaan geysan nagama suurtoodo fartani fartayadii maaha isaaq baa howlo kale meesha ka wata howlo kale oo siyaasadda xamar ku xidhan baa meesha ka socota ninkaa farmaajo oo loo danlayaaba meesha ka socota waxaa wada socda nimanka maxamuud salaaban iyo nimanka isaaq la yidhaahdo waxay doonayaan digil iyo midafle foodadkii uu ka helilaa farmaajo inay farmaajo halkaa ku seejiyaan bay doonayaan oo iyagu ajendadooda ay ku wataan ofirso tala haddaanu annagu leenahay xildhibaanada iyadana goorame garowe may tiraadeen annagaa usoo cayna xildhibaanada dhulbaantiya warsageli annagaa usoo cayna bal haddu fiirso hargeysina may tiraadeen dhulka warsageli iyo dhulbahantay annagaa le oo somaalila bal dhibaatada ina haysata halkaa ka qiyaas qaata bal nin isagoo nool la kala sheeganayo oo midna kuley qaarka hoosaan annaga anna qaarka saraaka bal ilaah baan idinku dhaarshay bal idinku cabaar yare istaaga meesha iyada oo markaa waxaa idiin soo baxaa noo sheega markaa dareentaan noo sheega intaasaan kaga baxayaa kheyr baynu idinku ogahay ilaahay waxida barakeeya maad adduunka joogtaanba waxaa wanaagsan qofka inaad barato xaaladiisa markaa kabacdi baad ka gaari kartaa go-aan joojiya degdega aada markaaba go-aan u gaadhaysaan naftiinna waqti siiya waayo dembi baad ka gelaysaan qofka bini aadamka waxaanu ahayn baad ku sheegaysaa allana waa kuu quraya intaa in ka badan oon idin oran karaa ama cid kale idin oran karta walaalayaan ma jirto xaqiiq weeye been idinku maawelin maayo waxna idinka maslaxan maayo aad baa umahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh allah idin barakeeya adduunka meelaad ka joogtaanba soomaaliyana ilaahay ma labad ha mideeyo cadowga soomaaliguna ha dhaco I finished my grade I did it saasaa inoo ballana kheyr baynu isu ognahay asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh